sayd cali saako cadaaladu hortaagan yahay maxkamaduna ma soo qaban dowlaaa dowladda soomaaliya ciidankeedana sida gaarkaa oo u tababarano oo amnigana masoo qaban beeshiisaa soo qabatay runta y xaqiiqda markii laga hadlo cadaaladuna hortaagan yahay dadku ka dhashaa soo qabtay sayd cali siduu cadaaladu u hortaagan yaha waxaa la rabaa ninkii la fakiyey oo baabuurka lagu qaaday oo jowhar la dhaafiyey oo macalinka iskuulkiisa nafta uga jaray saasoo kale in la hor keenaa la rabaa maxkamadda haddayse maxkamaddu ay cadaalad ummadda soomaaliyeed u siban tahay oo qofkii dembi geystay la hor keenayo oo dadku ay u siban yihiin waxaa la rabaa saaka in la hor keeno ninkii inta macalinkiisa dilay la fakiyo jowhar laga tuuray oo lala sii cararo ciddiisii loo geeyey waa haddii dadku ay u wada siban yihiin maxkamaddu oo dad gooniya maxkamadda la soo hor istaajinan saas markaan ka wado ma ahan anigu inaan dadka isku dhex fidnaynayo ama dadka cuqdadkala gelinayo laakiin side cali ninka la yidhaahdo oo jifa ahaan aniga ii xiga afar gooran ka soo hadlo kan kama soo hadlin laakiin ragaa waxay faceboogyada la taagan yihiin sida cali maantan la toogayaa cadaaladan la horgeynayaa seed cali anaa soo qabta oo midigteeda kusoo qabtay anaana cadaalada hor keenay ka soo hadal midka inta jawaar la dhaafiyey la waday oo ciddiisii loo geeyo macalinkiisii iskuulka nafta uga jaray ka soo hadal cadaalad haddaad taqaanid oo nin islaama aad tahay oo diinta islaamka a haysata adiga facebook ka hadlay maalin kasta sida cali raggii uu ka dhashay jufadiisa uu ka dhashay ayaa wuxuu geysta u adkeysan waayey maxkamadii cadaaladda soomaaliya uuna hortaagan yahay ilaah uwmaa fasaxdo ilaah uwmaa toogato ilaah uumaa tiirka lagu soo xiro halkaasu hadalkiisa ku soo gabagaboobayaa raggii cadaaladda soomaaliya loo dhiibay ayuuna gacanta ugu jira ilaahumaa heshiiyaan isaga tolki ninkii oo gabadha dhalay ilaahumaa lakala dhammeeyo diya lakala qaato laakiin cadaaladdia loo hor keena waxaa laga rabaa sidaasoo kale in loo horkeena cadaaladda ninkii asaga ahaa oo dilay en macalinkiisa iskuulka nafta uga qaaday barnaamijka sheergare haddii aad damiir naxaleedahay oo maaragtay dadnimo soomaaliyeed kugu jirto oo aan waxaan ka hadlaayo ogtahay meesha ay jiraan qabiil kama hadlaayo jufana kama hadlaayo reehban lakama hadlaayo laakiin ummadda soomaaliyeed ina cadaalad wada heshaan rabaa anugu aniga xil guntada waxaan u taaganaha ummadda soomaaliyeed inay cadaalad wada hesho ayaan u taaganahay sida cali saakay ama maxkamadu dir toogasha a ku xukumaysaa ama raacfaana loo qaadaya loo yareenu wataa ama heshiis kale oo beeleeda la geli doonaa cadaaladuna horjooga ayadaana go-aan ka gaaraysa laakiin waxaan rabaa oon ku soo celinaya mar sadexaad iyo mar labaadiyo mar afraad ninkii macalinkiisa ku dilay magaalada muqdisho oo iskuulka kow uga siiyey oo juf ahaanta loo fakiiyey oo abgaal cusmaano daa-uud oo jowhar la dhaafiyey oon ognaa baabuurtii lagu qaaday oo jowhar markii la dhaafiyana rag kale ay jawhar kasha ka sii qaadeen oo la diidan yahay in maxkamadda la hor keeno jufa ahaan loo hor keeno ninkaasaa la rabaa cadaaladd in la hor keeno waa haddii dadku maxkamada cadaaladda ay u siman yihiin oo dad gooniyaa lagu soo xirin tusaale ahaan beesu said cali ka dhintay oo ka dhashaan ka wada waa nin kii saddexaad oo dowladda xasan sheekh maxamuud intai jirta la soo taagayo cadaaladdu in lagu dhaqmaan ku fiican oo dembi uu geysto dad uu shaqsiyaad dambi ka geysta la leeyahay miduu kawaarijuu la shaqeynaya corneylu aha waa la toogtay miduu nin sarkaal u ahaayoo nin wasiiro add kahor xabad ku dhuftay dowladda maxaamed cbdulaahi farmaajo waa la toogtay kii saddexaad oo maxkamadda saaran oo nin saleebaan ah oo la toogan doono wey dadkona ma kala fiicno mana kala aabo fiin isu wadamid markasaaslqabyaaad maga hadal siins laakiin waxaan rabaa siday kuwaan cadaalad ugu dhaqmeen kuwaan usoo qabteen oo kale dadka ku dhex fidnaysan in lasoo qabto waxaa ogsoon le jaj jowharada kor ku dilay in la fakiye asagana osodsuda ka dhacaa ogsoonang aabgaalsmaan udhasay war dadku maxkamadau sinaadeen ummada soomaaliyeedna xaqiiqde runta ha ogaato dhabtana ha ogaato dadkuna maxkamada cadaaladda ha u sinaadeen qolo gooniya yaan la cayrsan yaana lagu soo xirin dowladnimadana markii loo maarata loo wada hogaansan yahay oo dadka u wada hogaansanaadaan adiguna ina u hogaansanaatana lagaa rabaa adig keliga maalin kasta tiirka in lagugu soo xiro anugu yeeli maayma sida cali si sharci u ahaa in la keena tiirka hortiisa xaqay aheyd waana ku saxanna ilaahayna wuu nuga gadin lah addaan ku fiirsanl ninka gabadhii xaaskiisaa gubay laakiin waxaan rabaa كقصي دارنو معلك يصدق لي إنك كيان وعسقنا هدا قبل نقول فكرين أما أنا أود بدن نقوله قل فكرين أما أول ما كره برضه أما أنا إيشك شرعي قعدتو كوا يداه نقول فكرين محكمة تقول لك كيان أربعة